ayaba uu farxaya isgaran waayi doonaa badhanadii ayuu kala garan waayi doonaa kuwa albaabka ahaa kadib miduu taabanaa nin Afrikaan soo baxaya halkaas ka baxaya midna oo taabanaa biyo ka soo baxaa kadib uu arkaa inuu ku ordo ayuu isku dayaa laakiin waa xirmaa mar kale waa xirmaaya mar buu taabanee wuxuu gartay in culaysku uu haynayo xargaas ku qabanaya inuu almarsa u boodo ayuu isku dayaa marka karwa adi markii ugu dambeyntii xariiq wehela u karwaaya wax kasta isku day ugu dambeyntii gaarigan ayuu isku dayaa laakiin waa soo noqday nasiib darro uu taabanaya wuxuu gartay inuu hayo culayskii kana waaba maran yahayba wuxuu dayay fikradda kusoo dhacday inuu biyo ku shubo biyo intii uu ka keenay gacan baa lagu buuxinayo dhororo yar camal ah wuxuu bilaabay soo sheegay inuu ku guro uu buuxsamo gacantiina lama gali karo kadib wuxuu bilaabayaa inuu mid u garo daal badan kadib uu dhammaynayaa uu soo qaadaya si uu kala garan waayaa badhanku midkuu ahaa shantaas midkuu ka ahaa mid buu taabanaa qumbada ku dhuftaya qumbadii marka way kala jabayaan xanaaq iyo ninkii cadho soo sheegay ayuu ku dhoobayaa laakiin kasoo dhexbaxaya marka koola inuu ku dhajiyo iska dayaya koola ma xajinayo wixii kiniino sababtu waxaan ku jecel albaabku mar kasta ku dhufanayo dawada u seexanaya u soo kacay mid ayuu taabtaa xarig ayaa u soo baxa xariga ayaa rajadiisii koobaad noqday wuxuu isku dayay xarigiin saa ugu ordo uu taabanaya albaabku markiiba uu helay uu farxay albaabkii uu furmi waayaba furihii ayuu waayay markaas dabadii ayuu ku dhuftaa aad ayuu xanuunstaa si xanaaq leh darbiga lagu dhuftaa oo fure ayuuba arkaa furaha markuu kusoo dhawaado ayuu waayayaa badhankii ayuu markaa gartay badhankii uu ku dhuftay uu fahmaya markaa uu garan waaya laakiin uu isku dayaya wuxuu laagaba markii dambe waxba kasoo ordaya uu naxaya suu qayliyaya waad yaabaysaaba kadib uu helaa marka xadhig ayuu doonaya calaamadsanaya ushii ayuu dhiganaya suu u garto marka calaamadu iloobin wixii ayuu taabtaa ayuu kusoo dulboodaa moogta markaa uu fahmay xadhigii furihii ayuu damcaya inuu mar saa u socoso markii ugu dambeyntii uu garan waaya waxaan u helayaa waxan ayuu soo qaadanaya kadib uu saa ugu taabanaya furihiiba markiiba dhab waabayaba saa markuu ugu taabto uu soo qaatay uu sii taabtay albaabku ka baxay furihii uu helay furtuu shiiday marka wuxuu arkay quful koodh ah qufulkaas koodh lambara ayuu ku furmaa lambaradii intee ka keenay waa inuu ku noqdaa meesha isoo ka ximin dabada ayuu ku dhuftay wuxuu bilaabaya xanaaq guuldarro ninkii ayuu soo baxaya qufulka wajigiisa ayuu xasuustaa todoba marka inuu ku noqdo hadana kolba mid suu u gelinayay ugu dambeyntii midkii ugu dambeeyay waadha oo furmaya marka albaabka radidiisa ayaa furmaya furtu isdhaho kana uu xidhmaya marka dhaxdu ku soo hadhaya madow meel uu uga baxa mala marka uu fadhiyay rajabeel ku dhacday wuxuu xasuustaa raaxadu ku jira iyo meesha weyn ee balaadniisa wuxuu qabanayay dharku iska qaadanayay adu raaxanayay qofka raaxaysan wuxuu ku jira boqolka madowgiisa wuxuu bilaabayaa firkada inuu taabto darbiyada ayuu taabanaya wuxuu furmayaa albaabkaasi orod uu ka qaado xisleeya orodkaas ayaad ku badbaadaysaa balse ma oga in meel kale uu u socdo wuxuu socdo boqol ayuu ku soo dhacayaa
madow dharkiisi timihiisi dhadheeraaday. Qolkani mucjisadiisu wata hadda. Qolkani waa xayawaano adduunkayga wax ka dhacaya. Warkayga wax la geenaya dhankan iyo Mexico wadankan. Wiilkani abihiis waxaa dhahaa ascrigement maan waa feeriyaan marka hooyadii baa kule arninkan ka weyn yahay oo nala ciyaarin ninkana ku dhahaya gaari kadib ay soo qaadanaysaa. Waxaa dhahaa sisterka wuxuu soo geynay xagga shaqada ninkana inuu xidho dharka isku dayaya marka wiilkan yar ee Antonio la dhaho abihiis carruurtuna waxay dhahaan abaha uu ku dareysanaya oo laga badinaya. Walaashiisa iskuulka ka soo kaxayso waxayna keenaysaa meesha uu abihii ku dagaalamay. Dagaalka kadib way fadhiisanayaan isaguna bilaabeen. Kooxdii ka horeysay ayaa isku soo galaysa garoonka iyadoo oo shacabka salaamaya. Waxay bilaabayeen inay soo galaan Antonio abihiis. Garoonka marka ay soo galeen waxa dagaalku waa bilaabmay. Kooxda Antonio abihiis ninka saaxiibkiisa ahaa ayuu dhahaa ila soo gal saaxiib. Una diidaya marka way dilayaan way eegu u taabta Antonio abihiis markiiba dagaal ay lagu soo qaadaya. Marka ninkana badhan taaban doona qoortiisa dheeraan doonta una dili doona kan kalena ku dhufanaya. Mucjiso socotay noqonaysaa meesha. Haddana banankii ayuu isku dayayaa inuu mar labaad taabto oo ku dhufanaa midka kale uu ku sii dhufanaya wiilkiisa ku sii dhufanaa birtan ku dhacleelinaa marka uu iska dhaafaya ninku. Marka la taabana dabka meesha ka kacaya kadib meel kasta adduunka oo dhan meesha uu taabtaba mucjiso la soconaysay marka nin ayuu aygiisa isku darayaaba. Haddana waa nin isku dayaya inuu samada eego wuxuuna arkayaa meel rajo ayuu ka yeeshaa oo kor inuu doola ayuu iska dayaa derbigu qabsada batonku taabtaba adduunka ayaa dhacda marka oo guuleystay is leeyahay oo dabaldegay adduunka dhacda ubax soo baxa maroodi dhinta dad istagaala wax dhinta dagaal ka soconaya adduunka markaadii waxa mucjiso ayuu wata dad dhimanaya. Marka mucjisadiisu wata waxaan halka isagoo gal kor ayuu sida shimbiraha camal kor u socdaa oo derbi ma qabsanayo. Wuxuu socdaa kartidiisa iyo qaylidiisa ku soo dhaafay meesha hadda isleenahay. Wuxuu kor soo aadaba sida kalluunka camal kor u soconaya. Wuxuu socdaa kor ayuu soo imanaya ugu dambeyntii qaaradda adduunka aan aragnaa iyo badhankii ugu dambeysay. Waa salaama hadda nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saaro naga iloobin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.